Manta, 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 wa mali weyne manta. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويلكم باك تو ماي يوتيوب شانل اجين. ولكن 8 باك مان سيد اركيسان دي وان ديار سنه كبح. وحن صعدا حفلتا كودا لوليو. وحن قبسانينا صدون كجون وسيد ماني سويان حفلتا قبسانينا ان شاء الله. لكن مقاركم عرجينا اللي سو غارايو كودا لوليو واي وحبي لابانيسا حفلتا 8 ساعة 8 ساعة مركي بلابتنا وان صدوبا يا ايديتنكي وقتي وي قادنيسا وقتي عندن كودا لوليو ايو دي سو غاري دونا مقاركان ان شاء الله. سيد اركيسان دي وان ديار سنه وحاوتا شاتي بلوغ على الصومالي وكانا هوس معك وتاهي كم ترتيبك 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 يا انا وي مركا حفله دا تينا حفله شيدان واي صومالي اجنبي وكسو قيب جلان مركا ليتس جو اند ان حفله دا نادني ان هذا مركا وحنا نادينا حفله دا غاريغا وحا سارن ضمان فاميليغا ان كاستو قيب اي ودنكي كوم قين هوي واتنا هوي ساتا في عندك لا هاي وري هذا غير يرانكو abta kuma hayo maxaa suuqar qarinaysa kaga daba geeyay muuqa kaamirada marka hadal idhamaantis aan baxno insha Allah saaxiibey al sida arkaysan waxa soo gaaray meesha oo xafladu ka dhacayso waa hall kana arkaysan soo hall kana xafladu nooga dhacaysa insha Allah marka let's go maalintan qurma qiman ku yeeshe aan ka qayb galnaata kabah awe awe ya jooga ya jooga طبعاً رزقه تدك أوجس هر مرتين. هاي. ما يعني هذا وانا جاكري سو ما حدث كأنت سيمانة. صح. رغم ماشي إنه سكوت توصل تاني كأنه لفيري. تاني. هذا وكاسة. ما هتلو. حفصة. حفصة. مو كمل هيدو. سي. سي. يا. سو ما نقول لك رتاب. ماي. مايا. إيه مسوعني زين. marka anyway guys xafladda wali ma isan bilaabanay waa soo dhaqsanay way soo qaldeen waxay dhahayn xafladdu waxay bilaabaneysa 9 saac iyo bar ama 9 saac bilaabaneysa laakiin si saxda waxay bilaabaneysa 10 saac Soomaali malkii la rabay in waqti hore yimaadin oo in hal saac hor loo sheega sidaas ugu gadanana waa la soo buusi waxa la yiraahay imaada 9 saac waa ka saxay xafladda dad badan ma joogan hadda la iimaanaya and then markii xafladda la soo buuxsamo ayaan video geena toos ugu dugulayna waxaan u leenaa Soomaali ha noolaato meel walba dunida aad ka joogtaan waa walaalkiin aid baago idin leh bas waxa wanaagsa Kalama madin karaya manta, manta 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 mali wili manta, manta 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 madhin banali manta, manta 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 mali wili manta, manta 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 madhin. Come on, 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 come on,
marka saaxiibada qaaliga oo xafladeena quruxda badnayd aan ku maamuseynay maalintii uu gumaysigu naga kacay heryaha aan iska tuurnay ee aynu calankan sharafta badan ka taagnay caasimada Muqdisho 26 June waxaa laga taagay Hargeysa sidaan rajaynayo kowda luuliyana waxay ahayd midnimadii labada gobol iyo maalintii calanka laga taagay Muqdisho Talyaaniga layska bixiyey calankiisa laga dejiyey maasha Allah waxaan rajaynaa qof kasta oo Soomaaliya oo ku gaaray xafladan caafimaad inuu Ilaahay ku gaarsiiyo xaflada dambe caafimaad kuwii xanuunsan oo Ilaahay caafimaad siiyo waxaan rajaynaa insha Allah inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan meel walba oo aad xafladan uga dabaaldegaysaan waxaa Ilaahay Soomaaliya ha noolaato Ilaahay waddanka ha inoo dejiyo umuuraheena dhan Allah isku fuo Soomaaliya meel walba ay joogto xaqiiqatan hammigeenu ha ka sarreeyo qolo galbeed iyo qolo waqooyi iyo qolo koonfur ha ka sarreeyo hammigeenu ha inoo ahaado insha Allah shanta Soomaaliyeed waana sidaan rajaynaya insha Allah intaan noolahay ama caruurtiidii dhulihiin in shanta Soomaaliyeed oo hal dowlad aan heli doono insha Allah muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa haddii aad channelka ka sheegay fadlan subscribe saar channelkan waxaan kusoo kordhin doonaa waxyaabo badan wariyaha waa kowda luuliyeenna oo isku xishoomiyo fiidiyowga laytiisa saar maba haysa kartid bay cimaamadiisa daa haysato wallahi ma la isku yeelay inaa taabi akhay kowda luuliyo dhac ma diidi kartid yaa muuqaalka aragtid ba laytiisa laga rabaa inaa saa u saartid ilaa waa kowda luuliye marka muuqaal badan oo soo wada insha Allah fiidiyowyo cusub ayaan kusoo kordhin doonaa channelka wax cusub ayaan kusoo kordhin doonaa idartar cusub insha Allah jiimka bersentigis way yaraynaynaa hadduu ilaahay yaraa marka wax kale ayaan kusoo kordhin doonaa insha Allah channelka waan idinku heli doontaa muuqaalada aan soo wada insha Allah tan iyo fiidiyowga xiga waxa idinka tagaya sidaas iyo nabadgelyo.